subax wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka idin haysto idaacadda kulmiye shirka madaxda dawladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo lagu wado in maanta ka furmo magaalada dhuusamareeb ee xarunta galmudug dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab oo xaal weerar madaafiic ku qaaday magaalada dhuusamareeb oo ay ku sugan yihiin madaxda qaranka waafahinno ka soo baxaya isku dhacyo xuduudda soomaaliya iyo kenya ku dhex mara ciidanka difaaca dalka iyo kuwa militariga kenya xaaladda ganaana hawsaaka laga dareemayo deegaanka xanambuure oo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalameen laba maleeshiye beeleed taliska ciidanka booliiska soomaaliya oo kormeer ku sameeyey xaafado ka mid a xalay muqdisho kadib markii ay kordheen weerarada al-shabaab iyo golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo kulan degdega ka yeelanaya afgembigii militari ee ka dhacay waddanka barma premier wallet waa fududeeyaha ganacsiga lacag ayaa lagu soo diri karaa adna waad diri kartaa si fudud hadda kala soo tag play store-ka premier wallet mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal waa talaado labada bisha februari sanadka laba kun kow iyo labaatan warkaasoo dhan waxaa la diyaaray cali ibraahim cabdulaahi suxeyfa xuseen cabdulle maxamed aad baad u mahadsan tahay kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan madaxda dowladda federaalk soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa maanta shir waxa ugu furmaya magaalada dhuusamareeb ee xarunta galmudugga axmed maxamed ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya sida qorshe uu yahay waxaa maanta magaalada dhuusamareeb ka furmaya shirka ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalk ee soomaaliya iyo madaxda maamulada dalka ka jira iyo kan gobolka banaadir shirkan ayaa intiisa badan diiradda lagu saarayaa sidii xal looga gaari lahaa khilaafka muddada dheer ragaadiyey hannaanka doorashada dalka iyo guddida loo magacaabayba dhuusamareeb waxaa maanta ku wajahan madaxweynayaasha puntland jubbaland guddoomiyaha gobolka banaadir iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya cabdixaashi cabdulaahi sida lagu cabdiyey war qoraal ah oo uu u diray madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaariye qoorqoor hayeeshe xale waxaa magaaladaasi ka dhacay kulan uu shir guddoominayay maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynaha dowladda soomaaliya kaasi oo ay ka qayb galeen madaxweynayaasha galmudug koonfur galbeed soomaaliya hirshabeelle iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda isaariga xale ayaa hordhac u ahaa shirka wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ku saabsan dardargelinta hanaanka doorashooyinka dalka iyo sii aanbaqaadida heshiiska 17-ka sebtembar ee 2020-ka kaasi oo ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka ee soomaaliya labadiisa aqal madaxda ayaa isla gorfeeyey dadaalada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee loo qaaday hirgelinta doorashooyinka xaqiijinta xasiloonida siyaasadeed iyo midda amniga ee dalka sida lagu sheegay qoraal laga soo saaray xafiiska madaxweyne farmaajo shirkan ayaa waxaanan door muuqda ku lahayn midooda musharaxiinta soomaaliya kuwaasi oo dalbaday in shirka laga qayb geliyo ha yeesheena wax jawaab ah aanan laga soo saarin arrinkaasi shirkan ayaynu ku tilmaameen musharaxiinta inuu yahay midka ugu dambeeya ee uu guddoomiyo madaxweyne farmaajo ayna dhowrayaan in laga soo saaro qodobo waxtar u leh bulshada soomaaliyeed dhaqaajiyana hannaanka doorashada ee dalka si ay u noqoto doorashadaasi mid lagu wada qanco axmed mahasanid dagaalamayaasha al-shabaab ayaa xalay weerar madaafiic ah ku qaaday magaalada dhuusamareeb ay ku sugan yihiin madaxda qaranka farxaan maxamed xuseen ayaa ka waramaya dagaalamayaal ka tirsan kooxda al-shabaab ayaa xalay madaafiic ku garaacay magaalada dhuusamareeb ee gobolka galgaduud xilli halkaasi ay ku sugan yihiin madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid a kuwa dowlad goboleedyada oo shalay gaaray magaaladaasi goobjoogyaal ayaa keena u sheegay in ilaa 10 hubiye lagu garaacay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada dhuusamareeb kuwaasi oo muddo 30 daqiiqa dhabaqooda laga maqlayay magaaladaasi wararka ayaa intaasi ku daraya in madaafiicda ay ka dhasheen khasaare soo gaaray dadka raydka ee ku sugan magaalada dhuusamareeb inta la og yahay 4 qof oo mid ka mid a uu yahay askari ka tirsan booliiska soomaaliya ayaa ku dhaawacmay weerarka ciidamada ammaanka ayaa saaki howlgallo ka dhanaa kooxda al-shabaab waxay ka wadaan duleedka magaalada dhuusamareeb ee gobolka galgaduud sidoo kale waxaa maanta aad loo adkeeyey ammaanka magaalada dhuusamareeb iyadoona dadka iyo gaadiidka loo diidayo inay isticmaalaan wadooyinka magaaladaasi wadooyinka magaalada dhuusamareeb ayaa lagu arkayaa ciidamo aad u tiro badan kuwaasi oo sugaya ammaanka maadaama halkaasi ay ku sugan yihiin madaxda qaranka iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dhowr jeer oo hore ayaa sidaan oo kale hoobiyaal lagu garaacay magaalada dhuusamareeb ee gobolka galgaduud kuwaasi oo lamaha ammaanka galmudug aan wax war ah ka soo saarin siyaasiyiinta iyo khubarada ammaanka ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in magaalada dhuusamareeb isagoo uu ku sugan yahay madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya iyo madax kale lagu garaaco hoobiyaal arrintaasina ay muujinayso amni darada baasan ee galmudug ka jirta
xaalad deganaansha ayaa saaka laga dareemaya deegaanka Xananbuure oo maalmihii la soo dhaafay ay ku dagaalameen maleeshiya beleeda. Sharmaake Maxamed Maxamuud ayaa warkan cadaada ka soo diray. Xaalad deganaansha ayaa saaka laga dareemaya deegaanka Xananbuure oo labadii maalin ee la soo dhaafay uu ka socday dagaal u dhaxeeya laba maleeshiya beleed oo walaalaha halkaas wada dega. Inkastoo gurmadyo badan soo kala gaareen habeenkii xalay ahaa labada dhinac, haddana xaaladdu waa mid xasilan subaxnimadan. Hase yeeshee waxaa la filan karaa saacad kasta in dagaal ka dhex qarxo maadaama labada maleeshiya sor fadhiyaan islamarkaana aysan jirin cid ku kala dhex jirta. Inta badan dadkii ku noolaa deegaanka Xananbuure ayaa isaga barakacay gudaha magaalada iyo deegaanada ku dhowdhow, waxaana dadka cabsi badan ay ka qabaan in waxyeelo ka soo gaadho hubka laysu adeegsanayo oo ay ku jiraan qoryaha waaweyn ee saaran gawaadhida. Dhinaca kale, ma jirto ilaa hadda cid ku baxday dagaalka ka soo cusboonaaday deegaanka Xananbuure oo 45 kilomitir u jira caasimadda galmudug ee Dhuusamareeb oo ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreysa galmudug. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado. Faahfaahinta dheeraad ah ayaa ka soo baxaya isku dhacii xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ku dhex maray ciidanka difaaca Soomaaliya iyo militariga Kenya. Xasan Maxamed Awis. Isbitaalka ku yaala magaalada Mandera ee dhaca xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa la soo sheegayaa in lagu daweynayo laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka Kenya oo ka mid ahaa kuwa ilaalada gaarka ka hayay xadka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana la tilmaamay in ay rasaas ay kala kulmeen ciidanka qaranka Soomaaliya ee dhinaca xadka ku sugan. Jaridada Nation ay ka soo baxda Kenya ayaa daabacday in saraakiishan dhaawaca uu soo gaaray ay ahaayeen kuwa u xilsaarnaa meelaha laga soo galo iyo meelaha laga baxo ee xadka Soomaaliya iyo Kenya. Edwin Sida, taliyaha booliska Mandera oo gaaray goobtii dhacdadaasi ay ka dhacday, ayaa sheegay in ay wadaan baaritaan sidii ay wax ay u dhaceen, waxaana uu diiday in uu tafaasiil dheeraad ah ka bixiyo. Sida waxa uu cadeeyey in saraakiisha dhaawacmay uu muran dhex maray ganacsato Soomaaliya oo doonaysay in ay badeeco ay ka qaadaan magaalada Balad Xawo ayna u iibgeeyaan magaalada Mandera. Qof taksiila oo warbaahinta Kenya la hadlay ayaa sheegay in uu ka mid ahaa dadkii goobta ku sugnaa. Waxaan arkay muran dhex maray ganacsatada iyo saraakiisha booliska Kenya ee Mandera. Hal mar ayaan ka warhelnay rasaas noogu socota, ayuu yiri. Taksiilahan uu diiday magaciisa in warbaahinta loo adeegsado. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in uusan arag cid rasaasta soo ridaysay balse ay ka soo dhacaysay dhinaca ay joogaan ciidanka Soomaaliya. Waxaa jirta sidoo kale in sarkaal saddexaad uu dhaawac fudud ka soo gaaray rasaasaasi. Warbaahinta Kenya gaar ahaan Daysa ayaa iyadu waxa ay daabacaysaa in ciidanka Kenya uu muran dhex maray sidoo kale gabar Soomaaliya oo iyadu ka mid ahayd dadka ganacsatada ah ee wax u iibgeeya magaalada Mandera. Waxaana shaki laga muujinaya ayaa la yiri in ay taasi ay qasabtay murankaasi dhexmaray labada dhinac in ciidanka Soomaalida ay rasaas ay soo rideen. Taliyaha booliska Mandera Edwin Seda ayaa sheegay in baaritaanka ay sameynayaan ay wax waliba ay ku soo xaqiijin doonaan. Xasan Cali oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa sheegay in lacago badan oo baad ah ay ka qaadaan ciidamada Kenya ay xadka ku sugan, kuwa kalena ay u raacaan ilaa iyo goobtoodii ganacsiga oo lacago badan ay ka soo qaataan. Xasan Maasanida, taliska booliiska Soomaaliya ayaa xalay kormeer ku sameeyey xaafada ka mid ah Muqdisho kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada caasimada ee Muqdisho. Cabdistaar Xaaji Cali. Kadib markii maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho caasimada dalka ay ka dhaceen qaraxyo iyo dilal qorshaysan, ayaa xalay waxay ciidamada ammaanka ay baaritaano ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya sareeya Guuto Cusmaan Cabdullaahi Maxamed Kaniif ayaa xalay kormeer ku tegay qaar ka mid ah saldhigyada degmooyinka Xamrooyne Shibis Bondheere isaga oo taliyaasha ciidamada kula dardaarmay feejignaan dhanka ammaanka ah. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu ciidamada booliska Soomaaliya ka dalbaday inay sugaan amniga degmooyinkaas si looga hortago falalka amni darro ee ka dhaca magaalada Muqdisho caasimada dalka. Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay marti gelisay weerar is-xigxiga, kuwaas oo ay mas-uuliyadooda ay sheegteen Al-Shabaaba. Habeenkii xalay ahayd koox xubaysan ayaa weerartay guriga guddoomiyaha degmada Dayniile, Jacfar Abuukar, oo ku yaala degmada Howladaag ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa sheegay in kooxda weerartay guriga guddoomiyaha ay toogteen mid ka mid ilaalada guriga guddoomiyaha kadibna ay goobta ka baxsadeen. Falalkan amni darro ayaa waxay ku soo aadayaan xilli dalku u diyaar garoobayo doorashada baarlamaanka iyo tan madaxtooyada. Warka subax ayaa dhegeysanaysaan Radio Kulmiye. Markana wararka dibadda, golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa maanta oo talaada waxay fadhi degdeg ah ka yeelan doonaan
xaaladda guud ee dalka Myanmar oo ciidanka ay afgambi subaxnimadii Isniinta kula wareegeen awoodda dalkaasi iyagoona xabsi guri ka dhigay qaar ka mid ah hoggaamiyasha waddankaasi. Madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka John Biden ayaa ugu baaqay militariga inay awoodda dib ugu celiyaan madaxda dalkaasi, isagoona qaar ka mid ah waddamada caalamka ugu baaqay in cadaadis xoogga la saaro. Waddamada Japan iyo Hindiya ayaa ku biiray waddamada sida kulul u cambaaraya afgambigaasi. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda Iran Maxamed Jawaad ayaa sheegay inuu ka dalbanayo midowga Yurub inay dhexdhexaadiyaan iyaga iyo Washington sidii loo badbaadin lahaa heshiiskii nukliyeerka ee la saxiixay xilligii Trump. Iran ayaa shaaca ka qaaday in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto haddii maamulka Joe Biden ay dib ugu soo laaban waayaan heshiiskaasi uu Trump isaga baxay. Warkii subaxaad ka dhigaysanaysa Radio Kulmiye waa nagayntaas.